aad iyo aad ayuu umahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariye iyo golihiisa wasiirada golihiisa sharci dejinta baarlamaanka galmudug iyo guud ahaanba maamulka galmudug. Sidoo kale dadweynaha reer galmudug ayaa aad iyo aad u mahadsan soo dhaweyntii iyo qalbi furnaantii iyo marxabeyntii ay noo muujiyeen. Waa mid aad iyo aad noo taabatay annaga dhan sida dadka reer galmudug gaar ahaan caasimadda dadka degan aanay u soo kala harin oo iyaga oo dhammaystiran ay noo soo dhaweeyeen, qalbi furnaan noogu soo dhaweeyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacbiweynaha dhuusamareeb iyo guud ahaan shacbiweynaha galmudug intaba. Sida madaxweynuhu sheegay, galmudug waa dowlad goboleed waxaana qaaday sida maamulada kale uu dhibaatooyinka qabatay dhinaceeda ka qabtaa, laakiin dad firfircoon soomaaliya dhexdeedana taariikh dheeray ku leh haddana u taagan weli u heelan waay. Dhulka galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahaa shabaabka cadowga ku harsan weli waana u taagan yihiin oo maalin walba meesha oo dagaalka cadowga lagu haya aanu ka dhammaanin uu ka taagan yahay, uu ka nool yahay, oo maalin walba lala hortaagan yahay. Dadka ayay ugu horreysaa galmudug hormuud ka tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xorayn lahaa cadowgaas muddada dheer meesha ku daahay, dadka reer galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Sida fariinteennu meel kastoo meesha oran soo marana ay u ahayd, caasimadda intaan joognay iyo ballanqaadkii doorashaduba ay u ahaydna waa mid weli Soomaaliya heshiisa. Soomaaliya heshiisa marka waxay ka bilaabataa meel walba dadka jooga inay heshiis yihiin. Koonfur galbeedaan fariintaas u gudbinay, reer galmudugna fariintaas oo kalean u gudbinaynaa si aan cadowga uga adkaano, si aan dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed u helno. Annaga dadkeenna waa inaan qalbiga isu xaarnaa, qalbiga iskala jirnaa, kadibna Soomaalida oo dhan ay qalbiga haddana isku furtaa oo la iskala jiraa. Sidaas ayaanan uga guulaysanay cadowga. Marka fariinta aan la nimiday galmudug fariin nabadeed, fariin dib u heshiisiineed, fariin walaaltinimo, fariin amni oo cadowga in laiska kiciya. Dowladda aniga aan madaxweynaha ka ahay oo ay shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, fariinteeda koowaad iyo teeda labaad iyo hortabinteeda koowaad iyo hortabinteeda labaad iyo teeda saddexaad waa amniga, iyo in amnigaas aan gaarno aan himilada ah wixii ay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la awaay, laanna Soomaalida dhexdeeda inay heshiis noqoto waaye, dunidana waa u baahannahay. Waa aragnay kaalmadeeda saa ugu baahanna waa in iyadana aan heshiis la noqonaa. Marka si Soomaaliya heshiis aan u helna waa in iyada ka bilownaa. Dunida lama heshiin karno haddaan annaga dhexdeena heshiin, cadowgu iskama kici karno haddaan annaga dhexdeena heshiin. Meel kastoo ay Soomaaliya joogto, fariinta aan maanta magaalada dhuusamareeb aan ka gudbinayo waxay tahay Soomaaliyey aan heshiino, qalbiga aan ka heshiino. Heshiisyadii waa la ysku yimiday, waa xabadkaa laysa saaray, waa la heshiiye ahay oo aan kusoo jirnay muddooyinkii hore oo dhan waa noo shaqayn waayeen. Maanta meeshaan u baahna waa qalbiga inaan ka heshiino. Ilaahay idinkiis shacabka reer galmudug, fariinta aan la wadaagaynahay waa taas. Waanan dhegaysanaynaa duruufahooda gaarka ah, haddii ay tahay midda abaaraha, haddii ay tahay midda amniga, haddii ay tahay culaysyada maamulka saaran haysta, inaan la qaadno, la wadaagno, tala ka siino. Wixii aan aan u heli karno garab istaagida maamulka aan la garab istaagno, dadka reer galmudugna guud ahaan aan garab istaagno dhammaantood. Marka fariintaas ayaan u nimiday, waan la joognaa dadkeenna, waa wareysan doonaa, waana la kulmi doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaalila.